runtii walaashaanada noo imaatay gacmo furan baa lagu soo dhaweeyay in badanna waa la soo dhaweynayaa waana soo dhaweynaynaa anaga waxaa la yiraahdaa kala horrees ma ogyahay walaal kale macaan male iyadaa noogu soo horreysay waan qaadnay siduu dadka kuu qaaday anna kuu qaaday annaga waan inay dooranaynaa kuuraha waan inay siinaynaa wuxuugaa xumaar baan ku yardaryo markaan meelaha gabdhahada gaarsaa baree marisaa ugu dhadhajisan aan fiiriyay udgoon codayta ma garanaynin hadda dhowaa lay sheegay waxaan arkay gabadha waa qurxantayasha waa adamaha iska rabaa laakiin maanta waan arkay gabadha walaashaanada waan qaadnay maanta gabadha noo imaatay marti shalku noogu imaatay oonu soo dhaweeyey annakoo aan soo dhaweynay oonu soo xushmulaysay way mahadsan tahay udgooney sidan gambarka waad ku saaran tahay waxaan rabnaa walaashaanada qalbi furan laab baan kugu soo dhaweynay waan ku dooranaynaa si furan iyo qaal laab furan baan kugu soo dhaweynay waan kugu dooranaynaa guusha horta ilahay baa iskale ilahay kusoo geliyo ana ilahay waan ku barinaa annaga kaarka anaga yarna insha allah sanduuqaada waan kugu tuurinaa yaa fahmin insha allah maamuin waan ka codsanaya saanasaana duqaya tamasiyaw waa maamuin iyo dhallinyaro gabadhana u gurmano insha allah dadka usoo jidiin gabadhan insaan baarlamaanka aan ku geynna falkeeda aan galno insha allah horta waxaan leeyahay mheshimiwa udgoon kusoo dhawow modikare xaafadaadi waaye waxaan rabnaa inaad guryahaaga gasho meel kastaba aad gasho kuuraha aad ka raadsato habeen iyo maalinba ani cowlihan baan ahay laakiin udgoon baan wataa marka waxaan idiin sheegi rahaa inaan gabadhan aan dooranno aan soo gelinno kursiga aan geyno ilaa baarlamaanka raa inaa la geysin udgoon markaan saa leeyahay wayna xishmaysay waddadan meeqaa qofaa nagu soo maraan shukraan baa saaka nagu soo martay xataa noomay istaagen way nagu dhici gaartay marka mheshimiwa waxaan ku leeyahay ana horta mheshimiwa waan qaaday miila qaadeen miila qaadeen baarlamaanka kenya miila geyseen waxaan rabaa inay noqoto islaanta saddexaad ee baarlamaanka kenya women rep garissa county gabadhii aan dhalnay soo dhawow ungonjo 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 aad iyo aad baa u mahadsan tihiin aniga maanta saan iyo si ka daranba waan ka filanayay inay modikaare ay soo wala baxdo ilaahay hani barakeeyo waxaan nahay dad muslimiin ah annaga ma soo gelayno inaan ragga xirxirno gabdhaha muslimiinta ee maxaa mas-uulka ee ragga waa aayad qur-aan soo saas ma aho arijaalu qawaamuuna cala nisaa ilaahay soo mana dhihin iyagaa naga mas-uule ani diyaar umihii gaarisa county ragga joogo inaan mas-uulka noqdo annaga maxaa mas-uulka naga noqoni gabanaha soo geli doono muslimiinta gaarisa county aa mas-uul naga ee dumar adaanne ka dambe qoyskaaga ka way sii degdegi ani laakiin aabe haddii la waa i walaalay muslimiinta ragga ay xilkooda saarantaha inay asturaan haddaan dhintana ay xabaalaan soo saas moo marka cidaa xirayna ma laha annaga gabdha haddaan nahay maxaan rabnaa inaan ilmaheenna si nabada ku korsanno soo saas moo aan nimankeennana ka dambeyno marka ragga modikaare waa niiga dambeyneyna gabadha waa gabar cawdaaqay waana gabar annaga waxaadan ugu sheegta lagama sheegto cidda annada soo dhexgashee waxaa kaloo jirtaa dadamada dab ee cawdaaq faataxadooday wadataa oo maarat geedkaa looga soo duceeyey geedkaa laga soo qaaday loogana soo duceeyey waana gabar aan live storigeeda gadaal u garanayna ani aabaheed baan shaqa wiiga dambeeyey kansala soo noqday waa ninkii kansala la soo doortay aabaheed laba bilood agu bushaar ka qaata cascasi loo yiri katal mushaarti waa xaran marka waxaan ka wadaa gabadhan hadday soo gasho gabar baahan ma aho gabar xaaraan cuni doonto ma oo gabar udhuuman doonto ma oo sidaa aan ilaahay ka rajaynayno
وقبر لدقي دود مركا ريدو دوبو قبدن قبر كلا عودا قه هرت عودا قبته وحقا دد ور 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 قال لي اجرا دقيده كتب الحالي بهل قايلين بسات كتب بلاوده نبك دقيده كتب بلاوده اور ورينه ده ما حال قبر كدي كلو تلا غلبن دي كلا لا غرب جوجينها قبر قبر كلا عودا قلو غرب ود ودا جيرتا او لو غرب ود لكن قبر قبر جيد لا سو قاده با هو قبر دوخ كتو بودي اده برا سو بوتيو ابلو با سو بوتيو روتو با سو بوتيو وحا سالا دي adaga rutoodana laba dhaho aada barada laba dhaho cawda aqbaadahay reefood baadahay yahyaana reefood baadahay beejanaana degelahay reefoodo waxaad ogaatiin iyo yahyaana degelo walaalayaalo gabadha cawda tadabada dabe cawda haday wax u joodan haday wax u joodi waa gaarkeed tadabada dabe cawda gabadha ay wadaa waa gabadhan waxa kala jirtaa gabadhan ogaadeen ba wadaadeen ani aad la shaqeyn jiro madaxa la haajirne oo ogaadeen baad ka ku dhaxjiray idinka ma ka deesiin waaba dadku farxamo qaar show gabadhan waaba gabadh show alxamdulillaah rabbil caalamiin show ogaadeen arisaan u jecel waatan u jecel marka gabadhan waxay tuutaysaa maadaama ogaadeen aan fadhi aan socodkeeda tiibkeeda ku arkayo ilaa warkeedu dhameysan yahay filaysaa waxaan ka codsanayaa reerudu inay qaadaan gabadhan warkeega dara hore waan ka daba imaaday ku kala ka daba imaaday runtaan cadayni warkayga dheeraadooda aan ku hadlay kog kala ka daba imaaday subaxa garta ma aha muxuu ahaa inkastaay oo xishoodku u fiicanyi oo waxaad ku hadashay ilaa ka dabata u fiicneen laakiin waxaa imaatay waxa dhaxaltooya imaatay markan dhaxaltooya yaa imaatay tanay dhaxal bay ku leedahay cid tanay dhaxal yay ku leedahay sidaa awgeed waay sidaa hadda waxay mo gabar kaloo cawda iska socota haday tahay muxuu ahaa waxaan dhihilaa gabar yahay aan naftayda mooligeyga waxaan dhihilaa ilaa ku cayrka iska soco galo muxuu aha kac soo aha garta maaha marba haddii la yidhi ilaa ku cidday dhaxal ku leeday cidday qorigeeday soo qaadan marba haddii la yidhi iyadiyo carruurteeda qori soo qaadan ba haddii la yidhi hadda waxaan sameeya maba garanay waxaan sameeyo ma ka saay sida awgeeda gabadha ah hal la qaado gabadha ma qaadnay in shaa allah ilaahu sii ilaahu ilaahu sii juu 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 xasan maato ha la helo waxaan rabnaa gabadhan ree cabdisamed inaan ka dhigno gurigeeda meesha aan ka dhigno waxyaala badbadan oo annaga hadda annaga aan shaqaba iskaga dhigin laakiin ayada ay qaban karto meesha noo keeni kartaa jirtaa maxaa yeelay dowladda nafteeda waa kursiga lix meelood in galoo tartamay meel bay haysaa kursigan waa kursi weyn lix kursiga u dhigantaa soo dhaqaalaheeda waxaan rabnaa meesha cabdisamed inay iskugu keento oo cabdisamed il fiican oo il naxariis ay ku soo fiiriso aniga waxaan ahay gabar cawda ree yaxye ree ugaar nin aad alaya raxma u magac dheer ayaa idhalay oo siyaasadda hoggaamin jiray marka nin cumar qaras ladha ayaa idhalay gaaris ayaan deganahay gaaris aan ku soo wax bartay gabadha waxaay maalinta lasoo tuugo tuugteeda cabdisamed la keenaan ahay marka maanta waxaa idiin wadaa gabar anii mathalayso oo wax alla wixii ilaahay idinkaga qoro iyada haddii la waayana liigu maanaye siyaasadda maalinta ugu horey bilaahays ruuxay kala tashataan ahaa marka hore waan ka reeyo laakiin markadambe waan ku dhiirigelin waxaan tan unbaa dadkaad waxay uga qaadi kartaaye tan haddaa wadana ka waran maxaa yeele kuwa kale ma ka saynin marka ree cabdisamed waad mahadsan tihiin aamino udgoon ay la qaadiinaa rabaa aamino waa in cumar qaras camal wax alla waxaad meesha alla u mar laheedeen adaa taagan anagoo badanoo ugaar baa soconnaa fara badan marka waxaan rabnaa inaan ree cabdisamed oo si fiican noo soo dhawaysiin gabadh inaan nala dhistiin tii kale daraadii nigu meelaysa aniba joogiina qadkeeda ka baxa gabadhe qadkeeda la soo geli waa tan waa gabadha udgoon siyaad kuno oo iska dhaleh saabaya pigama koofi kuraas yaad goon baaskale waan qaadno kuraa kana annaga leenee kan aan qaadanno wixii hore sheekee eed kuma jirino tanii qaata udgoon waan ku soo dhaweeya kariibu koo mahaliyaako udgoon bilaash looma soo joojinin cawda bilaash ma soo joojinin taladay abuu leedahay waxaa loog yahay inay talada abuu leedahay marka intaa markaan ka gudbo martida noo imaatay sharafta leh waa maanta marti noo imaato oo kale weli noocan oo kale nooma imaneen waaba filimbo waa filim maxaa yeelay jeerkii hore wixii aan arki jirna aan ilmaanayna xasuusiyeen
ويلال جودد ووين وانت يسال تورتين الهي ما كنت ساعتها تنت هلكا ايه جوكسا عدد الصومالي ايلا هنجر تاي ويلال لها نوئي مادن تورينكم باكا مقن وريا تورينكم مرسالة لهم عزوه قشن ويدين تورينكم باكا مقن ويلال جودد ووين ونا عجب قليين باي مادن و نسوح حسوسيين وقتك هوري وحي جوكي جيري قبل قرح بدن او شرف بدن او مقع انكارن وان نوئي مادن مقع شرف له وان نوئي مادن مرتفلنا نوئي مادن وعالي يري قبر هداد نشو تذكروا وحودي جيري مرا قرحان وحر مقع عن او ناجي مقع او ناجي سيادكو نو يا إسلام تقول له شيء الله جنة يا قبل قرآن بعيد الآن ما جاء أيوة ناجيا مر قرآن وأيوة حرين عودة بابا قاتو نسيبة عودة يا سو قاتو سوجو جي جيت كيا عودة قرتي ساها مركا واسدة سود وهذا جرجي نادي ماتن هدو إلى يراه والدن قاضي نصيب كاظم بكور يا الله Inshallah, member of parliament for Garza County, member for women rep Garza County, utakuwa sikuwe na wasiwasi hata kidogo. Martia Sharaf Talenoy Matai, regime rey damantin, salam alaikum. Ali jiri waxa afir wax ka soo kay fiiri ha u maleen meejan waxa isku maatay isha shimbir maanta udgoon sidaad arkayso gabdhii hore waad ka duwan horta gabadha badan baa meeshan marayeen gabdhii hore gabadhan soo kama duuna aw bilcaantii dumarka gabdhahan la hadlayaani waxay uga duwan tahay gabadhan waa gabar meeja cawdaq looga talin jiray laga soo qaaday saasaa ma ogidin gabadhan saasay gabdhaha uga duwan tahay waana gabar sharaf leh inkastoo gabdhaha odhan ay sharaf leeyihiin midaan cayn aysan jirin gabadhan waa gabadha ayade gabadhanaytow waqti badan baa arrinteeda aan maqlayn inkastoo annaga ayna soo gaarin maadaama maanta ay noo imaatay saadna u imaatan waad ku mahadsantay intaa kadib waxaa la yidhi waxaa fiiri wax ka sokay fiiri sida hadda arkayno gaariga aabbiyaha meesha taagan ayadaa noo keentay nafta biyo noolosha caana soo lama dhihin nafta biyo noolosha caana gaariga aabbiyaha gabadhaasaa noo keentay tan kale labaad annaga reer shimbirey ah taasiya badan baa kolley waxyaalo fara badan baa iska jiraan wax hadda lagaaga warrami ma aha waa saa sheegtay adaaba ogaan doontaa markaad soo gashaanaad qaban doontaa marka waxaan rabnaa gabadhan inay gabdhaha ka duwnaato oo gabadha sidii gabdhaha kale roob ahaan dhaarta duulaha yiraa kuuraha uu dhacayo roobka ugu do kuuraheeda insha allah oo duulaha na gaarsii ninki noolbo taa dabadeeda annaga waa reer shimbirey boqolkiiba boqol kuurahanagana waad heli insha allahu duulaha yiraa marka udgoon waa gabar cidda ah waana sugayna warkeedana waa hayna laakiin bidhaanteeda weli maana hayin waana soo gashay marka anigana intaasaan ku soo gabagabaynayna waana u ducayna waana usoo ducayna ilaahay idinka ina soo gasho udgoon sabaara qaadan waa qaadan udgoon soomaaha soo dhaweeya udgoon si fiican usoo dhaweeya ballantana aaqaadna ballantana waa shay cajaa'iba udgoon laba shay mid waa ku arkay mid baan ka waayay maanta meelo kaloo aan hadda fadhiyaheeda ma tegin meelo kaloo ay soo marta waxaan arkay kitaabay ku qaybin jirtay taxfiidyada maanta ma wado mid waan ku arko farxad fara badan oo loo soo barnaamaxo oo dhalinta iyo caruurta kulli caruurta tii umushadaata ay soo istaagtay waan ku aqaanay maanta way u soo baxday labadaa waan ku aqaanay tii kitaabaha noogu laaban weli taxfiidyana waan qabnaa iyo masaajid udgoon xaggaada markaa u soo laama
قبل بدل ما نصوم مرين ويقول في عيني يقول لي تهر يا تضم بابا لكن وحال رواتي لا بد ماشي يكون جوجين أتكسي قاتو كبت يكون جوجين إنا أتكسي قاتو هر أو قسي ود كورا الغسيني وحاب اللقود دهينين وابد أركي سادت كان كل اللي والبرمون أسكا حالي در رسمب ساسا بكور اللقود سيو وقتي قد الله هنه كارسيني كان ديمانين مركا سودو قرقا دا جوكتا كوري نادي قاسكالي وحاوه يو عوضاق باسوق قادم اجيد وقادم بالغا سوق قادم جبد ودقون ايوانكو سالاني ام بادن بانكو سوغيني دلين تمان تحالسا يهي باللابين ديارنتي يو سيدي لغو سودوين لها ويكون بادسين يني يكنا ساكي إلا يوقتكن أدما لغو سوغي كورا هانا هادا سيدا أركي سميشي لغا هوري مادي سي قدران مقود عطونا سيدا رجيني نو مركا ميدالاوات دقيدا يو مامويينكا يكنا سيدي وكلا كيتيان وحي صوديكا كميد بها يعني يكنا نفتوها أنا سانقورو هكي ماذا لكن شمبري وانكا شيقي دالين تي سانقورو هاي صوديرين ودقو ويقاين دالين تي سانقور ودقو ني دالين والاف دارك دبر دبر دالين تواي انا دالين تي بحرروا انا فيرسو اكو سيجيتو اد مارت اكاسي احن مامويينك وحاكورا رضوا دالين تي مامويينك متى اكو سودو ودوين تا ساك صلاة ديان بلاونا ديار اسكال هل ساعة امريكا اهدان بلاوني ما انت دور كنا بحي رجل ماشا الالان كورا intaas adiga ku sugeeyne ma sha Allah marku aan kuleen soo dhawow dalinta dhaw ay ku soo dhaweynayeen adigaana ku xusheen anaga saan dalinta shimbire u naana maanta adiga aan ku qaadnay udgoon waan sugeeyney waa gabadhaanadi intaas oo sanan sugeeyney udgoon maxaa marad udgoon marka ay soo gasho had iyo soo galin baa iska udgaysay marka ay soo gasho waxa maleen raadkeedana caalka ka arusan doon أنت أسأل أوتو شندون تاو وحي كدعونا يكلي با يعني نافع دونا ودقون وان سوئيني وقبدا الندي أنت أسأل سوئيني ودقون مع عمران ودقون مركا يساقش هاد إيضا بساقلين بيب إسكا ودقاي ساي مركا يساقش بحا عمران رات كادنا عالكا كاروسان دون أنت أسأل أوتو شندون تاو وحي كدعونا يكلي با يعني نافع دونا udgoon horta waan suweeynay aniga barra muusaabe ma is aragnay waxaana tirwaani u soo noqon safar dambaan u soo laamane haddii waxaan leen markay soo kacayso kulay weyni soo wici oo maanta aniga u soo qaybsanay dhe saas awgeen markaa waxaan u maleeyay kulay ma soo wicino simka ma jeen hawadi waxba iska xuxun maadaama ina soo wicino ay imaatay waan qaadnay udgoon waan qaadnay waana suweeynay aniga gabadhaana gurigooda u tagay oo la fariiste waan badneen niman kale walaalahay oo aan la soconayn hadda meesha way joogaan marka seeno soo qaabishay waa si aad u wanaagsan baad maadaama hadda jackson ee yar raja raja ee duqayda aad aan u arkin baan oo yar xanuunsan oo laba dhaxda ku jiro duq weyn ahaan dhalinyarada arrufyar ku jirin duqayda ma muuqan hadda aan meel ku kala laamayn moogi meel kale wax ka jira miya marka rejectionow gabadhan ma qaadeen ma samayn qaadeen udgoon ma qaadeen udgoon ma qaadeen udgoon ma qaadeen hadda ayaan ka soo kacay saaqa intaan imaaday haadley iyo dadka meesha aan joogno wax kale oo kuura la seen rabo ma jiro ummadda waxay u badan tahay gabadhaas udgoon waani intii aan arkay wali hadda gabar moomaan reebo meeshan google dhigatay hadda ka hor ma arkin kuuraan intuu soo galay marka saa darteed aan ku qaadnay saada imanigu nabad ku ahaanay xiisada loo qabay waxaa yeelay hadday soorna soo waxay leelahay waxaa looga hortagi lahaa magaalada ka baxeed laakiin annagooba iska jijifnaa wala maxay waxaan ayda wuxuu iska dibaatimarayna baan moodayna waxaa yeelay sida hadda wiilasha dadka dalku uu sheego waayey iyada un baa un haddana walba u dibaan tobaniya kuuraha waana la siinay bil anig gabadhan udgoon siyaad la dhihi maxaa la gaaray meesha la dhaho weelmareer faafi cudur baa la soo maray beri baa nin baad ahaadadee beru ilaahay garabkaygii ku jiray geelayga dabeel baa kama jirtay markuu ilaahay garabkayga ka baxana geelay todoba halaad baa dabangaalleyga lahay
انت على صوت جواد ليتو انا كان سافيري وا الهي قرب كذا كجرو او دبيش اي ودو يا الهي كاتا ما تسلو هذا جواد المال ما لا سو قاد انا كان اجر انت تبع ان بوحنا ويل ديل ديل برت وحنا اودياشي نو كيرين جبدن وايدن كا قادني شان تن سنه وايدن كا قادينا لكن وحان ربنا شان سنه دبه نو ما كينيسين ما شان تن سنه وخي اي تبعتارنا شان تن سنه دبه اني كو مارت اي كو سوتو oo shan tan dambe oday uu keenin iida is wado hadii ay is wadi wayso waa fursad ka dhuntay ee xilkana waa xil weyn oo maanta adag iidana allah u fududeeyo tii wax qabato oo tolkeeda wax u qabatana allah ka dhigo qofka markuu madax yahay lama daayeeyo waa maanta waa loo duciyaa inuu ilaahay xilka u fududeeyo tii xilka ilaahay u fududeeyo oo maanta tolkeeda garato oo wax qabatana allah ka dhigo amiin way igala duwan tahay gabdhihii hore weli gabar wadaad wadaani ma arkin waa arin ugu cusub xaal aan nimanka tabliiqda ahaa ee ilo uu naga raaci jiray iyo culuma kala wadaan marka gabadhan xaalkeed xaal sahlan inuu heen baan u malayn bal horta midda koowaad waxaa la yiraahaa bilcaan waxay ugu jeceshaa la cunugan aabihii weeka wadaadna waxa ugu jecel sheekh dhawdaadi waa leela ilaa mar walba kaala dhaw in la dhow rabaa soo maaha horta gabadhan walaalaha annagaa noo keeneen culumo e sharaf leh iyo kheyrkeedaba soo saas maaha bal horta wixii aad doonayseen waan idin siinay bal horta ogaada midda kale nasiibkiina waa zaa'id meeshan waxaa degan qoys la dhaho ree afey maanta iyaka dantooda iyo shakhsiyaadkooda intay gabaari qaateen isku soo aruursadeen bay meeshan dhimaadeen cawadana waa la kala galban rabay laakiin nasiib wanaag dad aad meelo badan u dooni laheedeen ba cawada meesha ayaad ku kulanteen wax garadka cidda cawada meesha waxba kagama maqno taas horta waa nasiib kaloo aad leedihiin waa gabar walaashiinne waa gabar walaashaanade waxqabasho iyo waxgaradna way leedahay wararkeedaana soo gaareen oo na deeqeen aniga sheekh iidla magaaladan ka ahayn duqey hoose annaga waan ka shuurayno waxaan dhahnay nimee wadasaan yaalna aslama gabdho badan baa socdaane hadda kulley wax yar hoos ay nooga soo tuurtana ma jirin ilaa lambarka annagana ma hayso aadna nooma taqaano laakiin waxaan iska go'aansanay ninkana marka wuxuu idhahay waxa wadaadka magaciisa ay dhahaysay yaa la soo socda marka waxaan rabaa inaad ugu raacdo horta wadaadka waan kugu raacay iyo gabadhii aad noo keentee bal horta sidaa ogaada